howlwadeenada diiwaangelinta codbixiyeyaasha Soomaaliland ee gobolka Sanaag ayaa maanta ka ambabaxay magaalada Ceergabo si ay maalinta berri ah deegaanada tuulooyinka iyo weliba degmooyinka gobolka Sanaag uga bilaabaan diiwaangelinta codbixiyeyaasha Soomaaliland. Waxaana goobtii ay ka ambabaxayeen shaqaalaha diiwaangelinta oo ahay jaamacadda Sanaag University ee magaalada Ceergabo ka hadlay guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Soomaaliland Cabdiqaadir Iimaan Warsame, afhayeenka Komishanka Doorashooyinka Soomaaliland Saciid Cali Muuse iyo Komishinar Cabdiraxmaan Aadan Weyd. Sanadka 2016 in aynu kala dirro gaadiidkii iyo shaqaalihii iyo agabkii ka howlgali lahaa goobaha diiwaangelinta codbixiyeyaasha ee gobolka Sanaag. Maanta halkan waxaa ka kala baxaya gawaari ku dhow 400 oo gaari oo u kala baxaya goobaha gobolka. 206 goobood oo gobolka ah ayay u kala baxayaan gaadiidkaas. Waxaa la socda shaqaalahoodii oo ka badan 500 oo qof oo tababar. Dadweynaha goobaha ay u imaanayaan dhalinyaradu shaqaynaysa iyo gaadiidkaba, waxaanu dadka goobaha degan iyo degmooyinkaasba ka codsanaynaa in ay soo dhoweeyaan dhalinyarada hawsha qabanaysa ee komishanka ka socota oo hawlahaasi qabanaya. Wiil iyo gabadhba in la soo dhaweeyo, in meel la seexiyo, in hooy la siiyo, in la cunto la siiyo, in la daryeelo, in wax kasta ay u baahan yihiin oo hawshooda u fududaynaya ay qabtaan. Ugu baaxadda weynaa gobolkii ugu bariyeeyeyna aanu marayno ee ugu fogaa, isla markaana aanu joogno gobolkii ugu dhulka adkaa, annagana tijaabay noo tahay, gobolkana tijaabay u tahay. Tijaabada waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu labadayadaba tijaabada noo sahlo, noo fududeeyo, sidaa guul iyo soo noqoto. Ducun baanu sii faraynaa gaadiidleydana waxaan leenahay caruurta iyo agabka aad wadaan daryeela oo quun yar socda. Sidoo kalena mas-uuliyiinka kala socda xisbiyada Kulmiye, Wadani iyo Ucid iyo weliba sidoo kale guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay ayaa weedho duur xul ah hawada isu mariyay kana hadlay diiwaangelinta berri bilaabmaysa. Waynu uga codsanaynaa dhammaan dadka dadweynaha ah ee goobaha la geeyey run ahaantii inay caruurta yaryar iyo dadka maaragtay sida agabka diiwaangelinta inay si weyn oo mugle u soo dhaweeyaan. Axsaabta se waxaanu leenahay warashaxa ilaaliya oo sidii maalintii dhaweyta dhacday oo kale yaanay dhicin walaalayaal. Sababtu ay tahay olola ma furna, codbixintii maanta doorashadiina ma aha hay lays ilaaliyo. Fariinta xisbiga Wadani gaarsiinayaana waxa weeye in ay si wanaagsan oo mugle ay isu diiwaangeliyaan si ay tiradooda ay u soo saaraan. Labana oo iskaga khaldantay qoladan Kulmiye waxa iskaga khaldamay guddoom bare saabkooda, waxa iskaga khaldamay dadka in lala hadlo. Anshaxa kuma jirto dadka inaan lala hadlin, shacabka in la diiwo, in la wacyigeliyo waa arrinta ay xisbiyadu meesha u marayaan. Xisbi hadda aan ka magacaabno oo nidhi Wadani wacyin kaa sameeyeen ma jiro. Waxaanu nidhi anshaxa ha la ilaaliyo. Maalintii dhowna wixii meesha ka dhacay waad ogeydeen. Maamidu noo wada caama intii saaxiibka imaan durin oo maan odhanin xisbiga Wadani waxaasuu sameeyey maan odhan. Marka in anshaxa la ilaaliyo waa lagama maarmaan. Annagu waxaanu sheegaynaa in haddii guddida anshaxu ay shaqayn weydo oo u sheegeen in la kala dirun baan anagu fariin ahaan direyn haddii ay shaqayn waayaan. Golo horaa la soo maray 4 goobalba hawshana way socotay, wax alla wax laga qabtayna ma jirto. Tan haddii lagu darana waxaanu anagu sheegaynaa oo aan caddaynaynaa oo aan weliba ku gubaabinayna cidda ay khusayso in la kala diro guddida anshaxa. Dhanka kalena xoghayaha guddida anshaxa ee heer qaran Maxamuud Cabdilaahi Cabdi Gaagaab ayaa sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan xisbiga anshaxa jabiya. Anagu taa ka duulayna saddex xisbi berri laga bilaabo waxay xaq u leeyihiin inay gobollada soo eegaan, meelaha diiwaangelinta soo kormeeraan, iyagoo aan sidan calmaan istiikaro iyo wax calaamado muujinaya xisbiga. Haddaba waxaan runtii u sheegaynaa xisbiyada xisbigii lagu arko labada gobol ee haray iyo berri diiwaangelinta ka bilaabmaysa gobolka Sanaag, xisbigii lagu arko wax ka baxsan xeerka lagu heshiiyey, waxaanu ka qaadaynaa tallaabo cad oo anshax marineed. Taliyaha booliska heer qaran ilaa heer gobolla waxaan u sheegaynaa in xisbiyada xisbigii aan awaamiirta fulin ay tallaabada ku haboon nagala qaada. Cabdiraxmaan Axmed Ilisar, magaalada Ceergabo.